madaxweynaha dalada nagaad ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, xubna ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland, qaar ka mid ah xisaabta siyaasadda dalka iyo sidoo kale qaybo ka mid ah haweenweynaha Soomaaliland. Barnaamijkan waxa munaasabadaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka nagaad, waxayna faahfaahin tiyay munaasabadaasi socotay waxa laga soo jeediyay hadal kala duwan waxana dhankooda halkaas ka hadlay sidoo kalena waxa halkaas hadalka iska daba qaatay wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliland ku challenge siyaasadda uu haweenka ka haysto axsaabta qaranka ayaa koobka waayo waxa la yiri wadaanta isha ka xumaata faylka ayay la tagtaa marka ugu horeysa ayaanay haweenku axsaabta kaga jirin kaalin wax ku oola sidaa darteed mar haddii lagu diiday inaad xisbiga mucaaradka ah xubin muuqata oo wax ku oola ka noqoto ma suurageli karto inaad si sahlan kuraasida sare ay ku nimaado waxaa guud ahaan inagu waajiba ka dumar ahaan inaynu ka soo binayno ma isku haynin intii ka dambaysay ee dalka Soomaaliland dhowr iyo labaatanka sannadood inay haweenku ku lahaayeen dib u dhiskiisa nabadgelyadiisa dhaqaalihiisa arrimihiisa bulshada inay intuba qayb ku lahaayeen su-aasha iswaydiintani waxa weeye dumarka lamana ilaawin laydimana hareera marin wuxuu ninkii jiray soo dooday waxay haysanayseen haamad waxay weysiisana weysiin doontaa waxaanay haamadna way haaman doontaa waxaa laydin haya iyo qaybta aqarankan kaga qayb galaysaan anigu waxaan aaminsanahay madaxweynahan ammaankiisa kama maqnaa siyaasadda ee lagu hagaayo dalkan ee xukuumadda maanta uu madaxda ka yahay ay ku fulinaysana kama maqnaa waxayna tahay dii liisaska hore dumarka laga waayey kuwa dambe aad iyo aad ugu badanaysa marka waxa weeye markaati waxaa kaa maanta goobtan madaxweynuhu uu fadhiyaa waxa uu yimi inuu idin dhegaysto waxa uu yimi in maxaan ku idhaahdaa tiya gabagabadii waxaa munaasabadan bilan soo afmeeray madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi isagoona tibaaxay kaalinta ay haweenku ugu jiraan qaranka Soomaaliland waxaan ku soo ururay hablo waxbay sameeyay dibadda dhibaatada cashuurta ku baahday yartay ku dhacdaa waa loo yahay sidee dadku waa lacag tabar cashuur sabab uu saaraa oo dayrta looga qaadaa waa wado haweenka suuqa joogaa musuqula ma haystaa ma asturaa weliba waxa u dheer cayda iyo maasi tawtawda kuwa aan carri ba lahayn ee shaqada la wadaagaan sidee taa u bedelaa waa hawla noo taala oo dhaqankeena wax ka bedelaa waxaasoo la wada soo gala marka uu ka wada hadlayo aad kala mid baa midna waa la ii sheegaya aniga wax badan idinku shuweynayna iyo imika waxaa la weeday imi ilaashay afar iyo labaatanka saacadood ama saddex iyo cishaba saddex dacwadood saddex janala saddex qof oo adag baa idii dacwado oo marba baaxdhigtayda ku haysta waa xariir maxamed koosaar star tv hargeysa